bismillaahi araxmaani araxiim kulantii wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada raadka dhacdooyinka barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa fahad yaasiin oo 4 arrimood samayn kara kadib ku soo noqoshadiisa magaalada muqdisho ku soo dhowaada mar kale iyo raadka dhacdooyinka jimcadii ayay hadalhayn xooggan ka dhalatay arrinta ku saabsan safarka fahad oo ka imaanayay turkiga kadib markii diyaarad uu saarnaa dib looga celiyey magaalada jabuuti ilaa iyo hadda lama oga in diyaaraddii waday ay xogta duulimaadkeeda la sii wadaagtay mas-uuliyiinta ku sugan garoonka ka hor inta aysan soo caga dhiganin imaanshihiisa ayaa ku soo aaday xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble sabtidii waxaa baaqday shir ay ku balansanaayeen guddiga amniga qaranka kaasoo la filayay in fahad yaasiin uu ka soo qayb galo kana soo jeediyo warbixin ku saabsan kiiska ikraan tahliil faarax gabadhaas ayaa ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka balse waxaa la waayey 26 bishii juun ilaa haddana meel laguma sheego inkastoo dhowaan la shaaciyey in al-shabaab ay dishay taasoo ah tallaabo ay beeniyeen haddaba waxaan eegaynaa howlaha horyaala fahad ee uu ku dhaqaaqi karo maadaama uu dib ugu soo noqday magaalada muqdisho korneyl shariif xuseen roobow oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in arrimaha la gudboon agaasimihii hore ee nisa ay ka mid yihiin 4 waxyaabood waa midda koowaad la wareegista xilka la taliyaha amniga qaranka markii uu horaantii bishan ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble shaqada ka joojiyey fahad yaasiin oo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya waxaa durbadiiba madaxtooyada ka soo baxay wareegta uu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ugu magacaabay fahad inuu noqdo la taliyihiisa amniga qaranka qoraalka farmaajo waxaa lagu sheegay in fahad uu iska casilay xilkii hore walow tallaabada ra'iisul wasaaraha loo fasiranayay inay ka caraysiisay madaxweynaha maadaama uu fahad dib ugu soo laabtay muqdisho waxyaabaha laga filan karo waxaa ka mid ah inuu la wareego xilkaas waa midda labaad ee ka qaybgalka shirkii golaha amniga qaranka kulankii la filayey inuu fahad ka qaybgalo 18 bishan sebtembar waxaa la qorsheynayey inuu ku soo bandhigo faahfaahin buuxda oo ku aadan waxa hay-adda nisa ka ogaatay kiiska gabadha la waayey ee ikraan tahliil horay waxaa uu soo baxay warar sheegaya in nisa ay ku dhawaaqday in ikraan ay dileen al-shabaab walow kooxdaasi iska fogeeyeen arrinta madaxtooyada soomaaliya ayaa markii ay dib u dhigtay shirka golaha amniga waxa ay sheegtay in la qaban doono xilli kale inkastoo aan si toos ah loo cayimin taariikhda qodobka saddexaad soo bandhigidda warbixinta kiiska ikraan maadaama fahad uu soo gaaray magaalada muqdisho waxaa suuragal ah in tallaabooyinka uu qaadi doono ay ka mid noqoto inuu ka qayb galo shirka golaha amniga qaranka kiiska ikraan tahliil waxaa ku howlan maxkamadaha golaha amniga shirkiisuna waxba ma soo kordhinayo maxaa yeelay hay-adaha sharciga ayaa ku guda jira baaritaankiisa ayuu yidhi korneyl shariif xuseen roobow waa midda afaraade saamaynta kulamada wadaxaajoodka sida muddo dheerba la hadalhayay fahad yaasiin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka saaxiibka dhowla ah madaxweynaha soomaaliya isagoo haddana loo dalacsiiyey jago u sii dhoweynaysa madaxweynaha markii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xiisadda siyaasadeed ee soomaaliya waxay sheegayaan in weli la wado dadaalo la isugu soo dhoweynayo labada hogaamiye ee uu khilaafka ka dhex aloosan yahay inta ay socdaan wadahadallada waanwaanta laga dhex samaynayo farmaajo iyo rooble waxaa saameyn ku yeelan kara fahad maadaama uu hadda yahay la taliyaha madaxweynaha dalkana uu dib ugu soo laabtay waa hubaal in fahad uu talooyin ku yeelan doono go'aanada madaxweynaha laakiin danta shacabka waxa ay ku jirtaa inuu kula taliyo inay qaataan waanwaanta loo wado ayuu yidhi sargaal ka faallooda arrimaha amniga qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee soomaaliya ayaa ku mashquulsan inay xal dhex dhigaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si loo sii wado hanaanka doorashada sidoo kale beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan maraykanka iyo qaramada midoobay ayaa u xusul duubayo in la soo afjaro xiisadda si looga baaqsado in doorashada ay dib u sii dhacdo